فرصة أسينتا حوينك شقيا إني عرور تودا ناس كنوجيان وواجب برشو وهل كوليغا سند كان حسكا تضبات كان ناس نوجينتا أدونكا أو يسوين أمام مستي وزارة عافمات كي دريال كبرشا دا أو موجينوس أهمية دا أي أرمتان أولا يدا هاي برشا دا غارهان هو يدا إي أوبت كيدا مناسبة دان أي قبجوك أهاي مسؤولين تا وزارة عافمات كا إي قيباها كالدوان إي بحض عافمات كدالكا أي الغصو بندق الروايضو يتسالوين موجينيا مهمة دا ناس نوجينتا أولا يدا هاي كورين تعرورتا مسكحيا إيه جرهان سرو قادستا وعي قرنتا بلشدا ما داما هيركا اي سومالي كجوتو ناس نوجينتا اي تهميد آدو هو سيسا يقرب استاق فرصاسينتا هواينكا شقيا سي اوبت كودا ناس كو نوجيان اقاسمها واحد قويس كوزاردة عافماتكا اي اقاسمها اسبتها الكبنادر فرطوم شريف محمد اياش راح يفايدونكا اي ناس نوجينتا اولادا هاي عرورتا اي هوايدا وزير فايدوين بدن اي اولادا هاي المها فايدوين كاس وحكم دا إن المهير حنوندا كيل عالمسو إن المهير يهويدا أي محبو أي كالقعال كده عبوريسو إن المهير أي كيل عالمسو عدوردا كده عكرا هدو طالي هدي المها لحدة سنة لحدة بلاد هراء إلى نوتيو هويو ينك فايدو ين بدن بيولا ده هاي فايدو ينك هويدو بلا ده وحكم ده إن هويدا أي أتهاي a form of family planning or child spacing إن عروت المها أي كوكل فوين كرتو in kansarada qaar kood oo ku dhaca naasaha iyo galeenka iyana ay ka hortaysaa hadii ilmaha la nuujiyo inkastoo aniga aan lahayn hadar marmar baan aniga hor u qaata ama u soo lista alxamdulillah maalin kastana isbitaal ma taagno maadaama aan waajibaadkiis ilaahay nasaaray aan ku dadaaleyno intii tabarteena ah afar bilood oo fasax ah kadib lix bilood naas nuujin ah oo weliba barx tiran ayaan ugu dadaalnaa shaqala isbitaalka oo 750 kiiba gabdha ah sidoo kale waxaan shaqala siina hal sano oo shiftiga habeenkii aan la ogoleen si hooyada ay san iyo canuga u kala maqnaanin wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada yuusuf maxamed ayaa sheegay inay diyaariyeen sharci u heelinaya hooyooyinka shaqeeya si ay fursad ugu helaan nuujinta iyo xaaleynta ubadkooda wasaaradda shaqadii oo diyaarisay sharciga oo maalay laba koodka oo geysay maala golaha wasiirada last week marka khamiistoo socda waxaan u maleynaa inuu sharcigaas uu noqon doono maala sharci uu dhaqmi dhahay duraak noqon sharcigaas marka fiiris waxa ku xusan inkastoo aanan habooneen inkastoo ay fiican tahay sheegteen maala sida wadamada horumaray oo kala san in la yiri haddana waxaan isku dayna wali anaga waxaan nahay wadan maala under developing ku jirna marka sharcigaas wuxuu qoraa almost 14 weeks oo qoraa marka taas dadteedu waa guul way oo loo siinay maala breastfeeding mala maamul markay dhashay mala dhalmo fasax ay leedahay 14 weeks oo u dhigmo almost mala 100 days wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dr. Maryam Maxamed Hussein ayaa ballan qaaday inay xoojin doonaan wacyigelinta iyo ahmadsiinta naas nuujinta hooyada cunuga yar ee markuu laba sano uu hooyadiisa nuugo ilmaha kale uma eko wuu ka qorux badan yahay wuu ka aktifsan yahay wuu ka jir fiican yahay wuu ka muxuu ahaa ka firfircoon yahay hooyadana maxay faa'iido u tahay cudurradii ku soo socday ayay ka muxuu ahaa prevention keelaysa cunugana cudurradii ku dhici lahaa ayuu naasku wuxuu u noqonaa prevention saas darteed waxaan u baahanahay inaan xoojino wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan oo si rasmi ah u furay munaasabadda toddobaadka naas nuujinta ayaa xusay inay diyaariyeen xeerar iyo sharciyo muhiim u ah oo lagu xakameynayo waxyaabaha lidi ku ah naas nuujinta hooyada oo ay ubadka ka helaan nafaqooyin dheelitiran waxaa hadda tiimka ay gacanta ku hayaan oo drafti ah xeerka maaragtay koodka breast milk substitute xakamaynta ama maaragtay waxyaabaha naaska hooyada bedela in lagu bedelo la rabo sidii maaragtay lagu xakameyn lahaa qorshe ayaa wasaaradda ay ka leedahay waxaan mar dhow insha Allahu ta'ala aan ku dari doonaa heshiiska caalamiga ah xakameynta tubaakada iyo xeer nidaamiyaha maaragtay xuquuqda bukaanka iyo shaqaalaha ayaan u gudbinay wasaaradda cadaaladda kana asna markii tiimka hadda ii soo gudbiyaan waan ku darayaa saddexdaas xeer aan kharjaynayaa dhawaan in golaha wasiirada ay maal marin doonaan taasna insha Allahu ta'ala waxay wax ka qaban doontaa marketingka faraha badan aan loo sameynayo si aan habooneyn loogu sameynayo waxyaabaha ilmaha lagu quudiyo lagu nafaqeeyo oo dadka qaar loo suureynayo inay bedelka noqon karaan ama ay wakiilka noqon karaan naaskii hooyada waxaan dhamaan aan ku boorinayaa bulshadeena
إن مهمة جارة لصية ناس نوجنتا وحوي عنكي وحق كلا أي كان كرت الناس نوجنتا المها إن لكلف فوجيو وأي هاي ده أنت نوجنيسو سأسكح حاجة أو جوكتا نوجنيسو وحي أبلاً تهاي إن إنسان أورك القادم أبلاً تهاي تاسنا وفرصة كلا عند قادر شعب البهنت قرنك مقدشو